laba ruux ayaa geeriyootay 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ku dumay darbigii xarunta dhulbixinta degmada Wartanabad ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye oo noo soo diray. Wallaahi boor door iyo arar iyo wixii lahayd waxaas la sheegi maayo, waxaas waa wax iskama siisan, laakiin dadkan noogu muhiimsan dhimashada qof weyn iyo cunug saqiir waaye, 9 ruuxna waa dhaawac ma garatay. Halkani waa goobta dhibaatada baahsan ay ka soo gaartay qoysas fara badan, waa goob ay tacsiyo iyo tiraanyo ay ka muuqato. Saaka xilliga shaqadayda ayaan u soo ruuqaansaday inaan wax ka soo ogaado qoysas fara badan oo ay dhibaato ka soo gaartay derbi ku soo dumay. Derbiga ayaa ahaa guriga dhulbixinta ee dowladda hoose ee Xamar. Qoysaska dhibaatadu ay soo gaartay ayaa kala duwanaa, iyadoo dhimashaduna ay gaaraysay 2 ruux halka dhaawacnu uu gaaray ilaa 9 ruux. Sidoo kale waxa ay ku waayeen qoysaska hanti fara badan oo ay lahaayeen, haddii ay ahaan lahayd xoolo ay dhaqdaan iyo waxyaabo yar oo ay noloshooda kula tacaalaan. Qoysaskan ayaa ah cidna kuma maqna, ceelna kuma qodna, weli ma jirto dad falcelin ka bixiyey. Maamulka degmada Wartanabad ayay sheegeen inay soo booqatay balse wax aysan u qaban. Qoysaskan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday iyo dowladda Soomaaliyeed in la caawiyo dhibaatada kala duwan ee soo gaartay qoysaskan. Inagoo u kuurgalayno bal sida xaaladdu ay ahayd ayaa waxa inooga warbixiyey mid ka mid ah dadku dhibaatada soo gaartay. Haa, gabar yaro aniga aan dhalay anoo u soo ordaayay aan dhibka igu dhacayba, haa derbiga iga hor yimid marka laabteer dhibka igu dhacay. Gabadha waa nooshahay alxamdulilah, laakiin ma fadhiisanayso, ma seexanayso, ma soconayso. Gabadha ma xoog eber ay ka tahay, fiinahay ka jabtay, meel walbaan geeyin waxba kama qaba karnaa laydhaah. Derbiga ku soo dumay, waxaan ku daaweysto ma haysto wax. Maanta aan awood aan leeyahay ilaahay awood leh, maanta aan ku taakuleysto ma haysto. Sidoo kale waxaa si kala duwan uga hadlay dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaareen, haddii ahaan lahayd dadka hantida ku waayey ama dadka ku waxyeeloobay iyo kuwa ku waayey caruurtooda. Islaanna waa nooga dhimatay oo 7 cunug haysatana waa nooga dhimatay oo waa nooga geeriyooti. Annakiina saasay ay afaar waxagayni isu yaala aqalhayni iska kor fadhinaa, wax guri noo dhisa ma haysano, dowlad mana soo booqano, dad kalena soo booqdi malaha, dad wax nasii malaha. Binaankaasaan jijiifna oo jiinkada saas u jijabsan mujada ilaa xagga Gaarsiisa. Meesha horta waaba laga bixin waaye, alaabtii ku jijabtay ilaa hadda waa laga bixin waaye. Meeshaan degmada Wardhiigle ka tirsan tahay waxaan dhahaa maxay derbiga dhul bixinta waa derbiga nagu soo dumi. Dadka tiradooda ku dhinta waa gabar iyo yar oo 2 jir ah iyo maxay ahtaa ii sheeg islaam weyn oo 7 cunug ka tagtay. Dhimasho kale cidahan diriskayn ee waa jiraan ilaa dhinacaas dhanaa laga dhaawacmay, ciddaaseed cunuga aga dhimatay, annaga islaam weyn oo ii sheeg 7 cunug haysataa nooga dhimatay, gabadhaaseed meesha fadhis waa nooga dhaawacantay, wiil waa nooga dhamay, cunug yariisee dhabarka aga soo dhacay dhagax, ilaa hadda waxaan isbitaal ku geysanaata waa weyn, waa tasa cunugtas la xambaarsan yahay waa. maalintii koobda oo maxay diyaishay derbiga oo soo dumayay timid, magacaynaga qorqorti waa baxda, ka dambana ahaataa nooma soo noqonno, say dhib u dhacay ahaataa nooguma soo noqono. qofka soo laaban waxa waaye islaanta ka ah meeshaaneed guddoomiyaha oo dhahoysa, yaa ii sheeg degmadaana guddoomiyaha ka ah oo dhahoysa waa. Waa soo noqona wiishaan nii keena dhagaxan niiga dulqaada si ay u tirahay dib dambe nooguma soo noqononbo. daaraddan fadhiyey gabadhana waxay ku dhaawacantay guriga iridiisa. gabadha iyo waxay wax ku gaareen islaan habaryartay ahoo jalalaqsi ka imaaday oo joogtay oo dhimatay, iyo waxay wax ku gaareen gabar habaryar aanu ahay oo jiingada qashay, iyo wiil oo ilmaha iga dhalon kala tagnay ay wax ku gaareen. ani hadda haddaan gargaar fidsan lahaayo walaalahay aan raadsan lahay, walaal ma qabin, madyaa ahay habarteyle dhinaceeda aan 2 gabdhood ka haystaa, aabana dhinaciisa wiil iyo walaal, gabar iyo wiilba midna kama haysto. walaalahay Soomaaliyeed laabaas wax ma aha, laakiinse walaalahay Soomaaliyeed inay gurmad ii fidiyaan oo walaalo ay ii noqdaan, i taageeraan, aan diyaar u ahaan haddeerta aan ka codsanayaa. wallaahi derbi meeshaan ah nagu soo dumay, annagoo dhowr qoysas nagu dumay, dhowr qufoodaa nooga dhaawacantay oo 2 ruux dhimasho waaye, 9 qufoodna waa naga dhimatay, waa naga dhaawacantay. derbiga dhulkoobna la sameeyahay 8 maalmood, maalinkii jimcihii waa intaas la banaanka fafadhinaa, qoysaska banaanka banaan iska fafadhinaa, dhibaatadaasna gaartay ma garatay. waa murugo xanuun badan qof waliba oo damiir lehna uu ka danqanayo. halkan aan ku taaganahay waa goobta derbiga uu ku soo dumay, islamar ahaantaana dhagaxaanta idin muuqda waa kuwii derbiga oo dib loo jajabiyey. weli maamul, dowlad iyo hay-ado madax bannaan
may soo booqan qoysaskan ay dhibaatada baahsan ka soo gaartay adigoo nolosha kugu adag tahay isna la tacaalaya nolosha dhibaato kale kuu soo dirsay garabkaagaan la istaagnayn maxaad dareemi lahayd qof waliba oo soomaaliyeed waa dhibaato dabcan marka loogu sheekeeyo ay ka sii fiicnaan lahayd inuu indhihiisa ku arko qoysaskan ayaa ummadda soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed ka codsaday in dib wax looga qabto ma jiraan dadka qaar oo ku dhaawacmay weli isbitaalo la geeyey daruufo jira awgood waa dareen naxdin iyo walwal iyo baqdin kugu beeraya marka aad timaado maxamed cismaan daahiye soomaali cable magaalada muqdisho